abaaraha ka jira gudahana waddanka soomaaliya iyo kan geeska afrika ayaa sababay in kumanaan qoys ay ku soo xaroodaan xeryo qaxootiga oo ku yaala duleedka magaalooyinka gobollada dalka soomaaliya, kuwaasi oo miyeen baday inay caawimaad ay ka helaan hay-adaha samafalka iyo weliba dadka muxsiniinta ah kadib markii maalkoodii ay ku waayeen abaaraha ka jira geyiga soomaaliya. Qoysaskan ayaa waxaa ku adkaatay la qabsiga nolosha, xeryaha ay ku xaraysan yihiin iyo weliba sidoo kale kaalmada ay ka sugayaan hay-adaha maadaama ay markii hore ay ku noolaayeen maalkoodii ay ku tiirsanayd noloshooda. Dadkaasi ayaa waxaa xilligan la soo darisay nolol aad u adag maadaama ay dadkan horay uga baran inay xeryaha qaxootiga ku soo xaroodaan. Shaqaalaha TV-ga caalamiga ee SAR xaruntiisa Gaalkacyo ayaa subaxnimadii hore ee Saaka ku kalahay mid ka mid ahaa xeryaha dadkaasi ay degan yihiin si uu ugu kurgalo xaaladda nololeed ee dadkaasi. Xeradana waa mid ka mid ah xeryaha ay ku xaraysan yihiin dadka ay abaartu dhaafisay xoolahoodii, kuwaasi oo u badan dumar, waayeel iyo weliba caruur, waxaana ka muuqata dhibaato aad u daran oo ay kala kulmeen abaartaasi. Ma haystaan hoy iska daaya biyo iyo baad toona, mana jiraan wax u yimaaday sida hay-adaha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, guddiga gurmadka abaaraha iyo madaxa dowladda sida ay sheegeen dadkaasi ku dhaqan xeradan oo ka warramaya xaaladooda nololeed. Halayaanu tirumaha saddex neef baa kaana sagaal qofna waa dha farmaayo waxaan ka baryay degdegan wax noogu qabata, anagu fadhi dambe uma noqon karno, naf baa nahay, waa noo jeedaan degdegan wax noogu qabata. Ari laba tiro iyo baraal xereen jira laba neef baa arigi waa la dhaa lix neef baa saakaaaa ilaahayna beer u sheegnay, waa cusulahay xaamilaalahay, taageero dowlad kamaanna helinin, hayaayada kamaanna helinin. Ilaahay baanu ka baryayna raxmaadka nagu barannay, ilaahay baanu ka baryayna deeqdaana u barannay, ilaahay baanu ka baryayna wixii ilaahay na siin jiray, deeqdii ilaahay noogu deeqi jiray, horta ilaahay baanu weydiisanaynaa. Nolooma imaan maxaan ku dhahaaye kormeero iyo wixuun iska taga maahan oo waxba ku oolina, wax noo yimid oo waxna tareema leh. Waxaa taa gabadha guddiga iyo guddoomiyayaasha oo dhani biyay waxay ku shubeen baco, bicihii maxaan ku dhahaa wax dalooshaway oo daatay iyo wax maxaan ku dhahaaye xarfanahayo caruurtii xarfasho iyo xanuun ay ka qaadeen biyaas xarfanahaya beerka ay kala gooyeen. Waxa weeye caruurtii shuban baa ku dhacay, magaaladii baa la geeyey, kulli isbitaalka markii la geeyeyna jiif baaba loo wada. Waa barakaysan, waa gaajaysanna, waa soo salka ah, maalku waa naga dhammaan, meeshaasaan dhibdhabarta waxaan qowdano iyo waxaan qaadano mahelka, xataa biyihi waa ka baxa. Waxaan ka soo guuray ciidkaas, waxaan dhaale baadiis, xoolaa xoolaan haysana xoolihi iska ahaa. hadda wax aan wadanaaba ma jiro, xayadii ka soo baxa dudu meel la yiraahdo ka sokaysa dadkii ka soo kacay baa ka mid ah. Waxanti oo aan ka soo kacay wuxuu ma jirin magaalada Gaalkacyood u carara oo naf u raadsada oo dadkaas jooga ha la soo cuna iyo qof wax ka soo qaata uu karsado alla siiyo baa halkaa lagu jooga. Aniga sideed baa jirtaa weli abaartan oo kale ma aragtay ma adarag waa la ilaaha dadka qaar baa xoolihii u harayna too kale ma ahan dadkaas aad arkaysaa waa dad baadiyahaas fog oo itoobiya dad ka soo qaxay buu buray arigoodii waa aragteen guryahooda waa aragteen waxay ku noolyihiin waad aragteen meeshaasa ilaahay ku ogyahay abaar baa la ukeeday xoolay ku noolaaya xoolihiina waa dhaafay ilaahay baa naga saari kara roobna dee laysu sheegi maayo laba sabo roob la-aanoo dadka ay la qabaan bay qabaan waxaa u dheer xanuun aan ma haystaan biyo lagu shubo bacdaa aragteen ba biyaha loogu shubaa dad badan baa shuban biyo loo daadsano ama isbitaalka jira ama meesha yaal yaalla wax kaalmaa oo dowlad iyo hay-ad iyo dadweyne kale midna ay ka heleen labaa kaalma ilaahay ku leeyihin wax waxtarmaha ee ka heleen gobolka hay-adaha guddiga abaaraha midna wax kama heli gudoonshuhu waa yimi soo kormeera xabaaridii qaban hayaana waa yimi wax wax qabadana ma hayaan. Xuseen Axmed Faarax, Xuseen Hadaari, Star TV, Gaalkacyo.